بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalyaal waa xalqo kale oo ka mid a xalaqaadkeeni imtixaanaha ahaa ee aynu uga sheekeynaynay siiradii cabdiraba ahayd ee nabigeeni calayhi salaatu wasalaam. waxaynu ka soo hadalnay marxaladihii kala duwanaa ee dacwada islaamku ay soo martay qeybo ka mid ah, sida marxaladii koobaad ee dacwadu ay soo martay oo ahayd in ay dacwadu ku faaftay si sirah oo qarsoon oo 3 sano si hoose nabigu uu tawxiidka iyo diinta u faafinayay. marxaladii labaad baan soo marnay sidoo kale oo dacwadu si jahara nabiga la amray inuu kor u qaado oo dadka afkiisa uga sheego dacwada oo sidaa tawxiidka ku gaarsiiyo. marxaladaasna waynu ka soo baxnay. marxaladii saddexaad oo ah marxaladii difaaca diinta islaamka oo diinta la faafinayay ayadoo la difaacayo weliba oo lala dagaalamayo oo laga hortegayo gaalada soo xadgudubta iyo kuwa dagaalka bilaaba iyo kuwa agardaamada samaysa. marxaladaas ayaan anbaqaadaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. hijradii nabigu uu madiine u hijrooday iyo sidii uu u walaaleeyay ansaar iyo muhaajiriin, sidii uu u qoray nidaamkii iyo kala dambeyntii lagu socon lahaa ayaynu ka soo baxnay. sidoo kale waxaynu anbaqaadaynaa marka insha allahu tacaala ghazawaadkii, duulaamadii iyo sariyooyinkii uu nabigu dilayay calayhi salaatu wasalaam, kuwoodii ugu caansanaa ayaan wax ka sheegi doonaa si kooban insha allahu tabaaraka wa tacaala. waxaa weeyaan alghazwa waa duulaankii nabigu uu asagu ka qeyb galay oo asagu uu hogaaminayay calayhi salaatu wasalaam. sariya haddii la yiraahdana waa ciidamo nabigu uu diray laakiin asagu uusan hogaaminayn ee saxaabada ka mida uu nabigu u wakiishay oo uu madax uga dhigay, taasna sariya ayaa la yiraahdaa. tanna waxaa la yiraahdaa ghazwa. marka ghazwa iyo sariya sidaas ayay ku kala duwan yihiin. way badnaayeen marka guud ahaan ghazawaadkii iyo sariyooyinkii nabigu uu diray calayhi salaatu wasalaam, inta nabigu asagu uu goobjoog ka ahaa iyo intii uu diray oo uu saxaabada u wakiishay, guud ahaan waxaa lagu sheegaa inay gaarayeen 80. waxaa jira marka dad diinta islaamka cadow ku ah oo taariikhda islaamkana aan waxba ka aqoon ayaa waxay yiraahdaan diintan islaamku waxay ku faaftay xoog iyo awood iyo seef iyo dagaal iyo cunfi ayay ku faaftay bay yiraahdaan. haddii dee siirada iyo taariikhda loo noqdo oo la ogaado ghazawaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la diraaseeyana waxaa la ogaanayaa diintan islaamku cunfi iyo dagaal iyo seef keliya inaysan ku faafin, ee diin raxmada oo wanaag iyo naxariis iyo isjeclaan iyo maxabo sidaas ku faaftay ay tahay, ayadoo difaacuna uusan meesha ka marnayn. waxaa weeye duulaamada ghazawaadka iyo sariyooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la isku daro guud ahaan waa 80kaas 7 ka mid ah ayaa dagaal ka dhacay, inta kale dagaal kama dhicin. 7 ka mid ah ayaa dagaal la isaga hor yimid oo ishtibaakaad ay ka dhaceen iyo iska hor imaad iyo dagaal. 7daas markii la isku soo daro muslimiinta dadka ka geeriyooday 139 weeyaan. gaalada dadka ka geeriyoodayna haddii la isku daro guud ahaan waxay noqonayaan 112. markii la isku wada daro labada qaybood waa 251 weeyaan. 10kii sano ee markii nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam dagaalka markii la faray intii ka dambeysay ee uu dacwada waday 10kaas sano dadka ku geeriyooday guud ahaan 251 wey. 251 haddii 10 sano loo qaybiyo sanadkiiba dadka dhintay 3 qof oo dhadhow ayay noqonayaan. meeqaa la badbaadiyey oo la
la doonayay inta lagu soo duulo eber laga dhigo sanadkiiba 3 qof ayay noqonayaan qiyaas ahaan dadka dhimanaya haddii loo qaybiyo muddada ayada ah 251 maalin kaliya ayay dhintaan oo magaalooyinka caadiga iyo isku dhacyada iyo jidadka ayayba ku dhintaanba cid wax ka soo qaadaysa lama arkee waxaa la leeyahay diinta islaamku dad bay laysay oo sidaasay ku faaftay imise ayaa dhimatay malaayiin dagaalkii koobaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka imise ayaa geeriyootay oo la laayay dadka taariikhda ka warqabay way la socdaan marka aqoon xumo xagga taariikhda iyo cadaawad islaamka loo qabo ayaa keenaysa in hadalka sidaa loo dhigo ma rabo inaan mawduucaas kusii fogaadee aan u soo noqdo mawduucee qofkii marka siirada iyo taariikhda darsa wuxuu ogaanayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu dagaaladan ay galeen in ay ahaayeen kuwo difaac ah oo qolo soo duushay oo la iska difaacayo kuwa inta ballan lala galay ballantii ka baxday kuwa hagardaamo soo maleegaya iyo shirqool oo laga hortegayo shirqoolkoodii la fashilinayay intaas ayay u qeybsan yihiin dhacdooyinka ugu caansan sida Badar iyo Uhud iyo Ghazwatul Khandaq iyo meesha ay ka dhaceen waa la soconaa nabiga Madiina ayuu joogay calayhi salaatu wasalaam gaaladii reer Qurayshna Maka ayay jireen meelaha dagaaladaas ay ka dhacayaanna meesha la yiraahdo Uhud waa magaalada Madiina inta u jirta qofkii yaqaan waa yaqaan Ghazwatul Khandaq sidoo kale magaalada Madiina lagu soo duulay isbaaysiga ay soo weerareen Badar kama fogeyn sidoo kale dhammaan duulaamo lagu soo qaaday nabiga iyo muslimiinta oo difaaca ayay ahaayeen dagaalada ayaga qofkii taariikhda darsaahina sidaas ayuu ogaanayaa markii nabigeena loo fasaxay calayhi salaatu wasalaam inuu difaaca sameeyo oo diinta islaamka dadka ka hor imaanaya laga difaaco oo dacwada sidaa lagu faafiyo waxay ahayd baa la yiri bishii Safar bilowgeedii 12 bilood markii laga joogay hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaankii ugu horeeyay ee nabigu u baxana waxay ahayd ghazwadii la oran jiray ghazwatu Waddaan ee nabiga iyo saxaabadu ay u baxeen calayhi salaatu wasalaam niman reer Quraysh iyo niman reer Bani Hamza ayaa lagu baxay laakiin dagaalka asaga dhig kuma daadan oo Ilaah waa ka kaafiyay nabiga iyo muslimiinta dagaal si dhibiriya ayaga wax dagaaleba uu san dhicin ayay nabiga iyo saxaabadu ayagoo bad qaba wax dagaalana aan la gelin ay ku soo laabteen magaalada Madiina dhacdada xigtay waxay ahayd waxaan ka soo qaadanaynaa dhacdooyinka caanka ayayna niri dhacdadii weyneed ee Ghazwatul Badr al-Kubra dagaalkii weynaa ee Badr ayuu ahaa dagaalkii xigay dagaalkaas sababtiisu waxay ahayd nabigu wuxuu ka war helay calayhi salaatu wasalaam safar ay lahaayeen reer Quraysh oo dhinacaas iyo Shaam ka yimid ganacsigoodii iyo alaabtoodii dhinacaas Shaam ay ka keeneen oo safaraydu ay wadeen oo hogaaminaya Abu Sufyaan bin Harb baa nabigu ka war helay calayhi salaatu wasalaam markaasuu saxaabadiisii watay nabigu qaar ka mid degdeg loo baxay maadaama raggii muhaajiriinta ahaa oo guryahoodii iyo hantidoodii iyo magaaladii Maka gaaladu ay ka qabsadeen oo ay soo barakiciyeen ay halkan joogaan raggii guryahooda iyo hantidooda haystay safarkoodii iyo ganacsigoodiina uu halkan marayo baa nabigu yiri aynu ku baxno oo aynu gacanta ku dhigno safarka asaga ah ee reer Quraysheed waa la baxay marka nabiga saxaabadii qaar ka mid ayaa raacay qaarna magaaladii Madiina ayay ku hareen wuxuuna salaadii imaam uga dhigay Abdullah ibn Ummi Maktum saxaabigii la oranayay ayuu nabigu amray inuu salaada sii tujiyo dadka degdeg baa loo baxay Abu Sufyaan marka oo safarka hogaaminayay wuxuu gudagalay inuu carada u kuurgalayo akhbaar uu raadinayo bal magaalada Madiina iyo eeriyadaas ayuu dad u soo diray yir bal xaaladda soo ogaada wuxuu ka war helay in nabiga iyo asxaabta ay go'aansadeen inay ku baxaan oo safarka ay jidka u galaan
markaasuu isdadbay waddo kale oo dhinaca xeebta marta oo waddadii uu ku socday aan ahayn oo waddo hoose oo dhanka iyo xeebta marta waddadaas ayuu isla dhigay wuuna dedejiyey safarkiisii oo aada buu u degdegay halkaas ayuuna ka dusay wuxuuna sameeyey nin la oran jiray damdam bin camar ayuu diray oo wuxuu yidhi oo reer khifaari ahaa ayuu wuxuu yidhi magaaladii makaad inta ku orodid qaylagee oo u sheeg reer quraysh safarkoodii iyo hantidoodii in lagu soo baxay oo la rabo in jidgooyo loo galo oo laga takhaluso hantidooda gacanta lagu dhigo marka hantidooda ha difaacdeen ayuu yidhi damdam bin camr alkhifaari nin dheer ayuu ahaaye magaaladii maka ayuu isku sii daayay waa orday markaasuu reer makaad inta u tagay wuxuu yidhi safarkiinii iyo hantidiinii waa lagu soo baxay buu yidhi maxamed iyo asxaabtiisii baa ku soo baxay oo xoolihiina badbaadsada si degdega ayay u diyaar garoobeen weerar degdega ayay soo qaadeen marka ilaa 1,000 nin oo dhadhow inay ahaayeen ayaa la tilmaamayaa 900 ilaa 1,000 inta udhaxaysa ayay ahaayeen 1,000 qof ayay ku dhadhawaayeen degdeg bay usoo baxeen qalabkoodii iyo fardahoodii iyo ciidamadoodii inta soo wateen ayay degdeg usoo baxeen abu sufyaan waddadaas ayuu la maray marka safarkiisii si uu khatartaas iyo halistaasuu uga badbaadiyo dhinacaas ayuu ka wareegay wuu badbaaday marka wuu la cidgalay safarkiisii markii ay sidaasi dhacday nabiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam in gaaladii reer quraysheed ay duulaan weyn soo qaadeen oo ballaaran ayna ku soo baxeen arrintii loo soo baxayna waxay ahayd safarkan iyo arrintiisa laakiin arrin kaloo ka weyni inay jirto ayagii ay duulaan soo qaadeen ayaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh saxaabadii ayuu la tashaday marka bal taliya ayuu yidhi maantay arrintaas ayaa jirtee ila taliya ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam raggii muhaajiriinta ahaa ee saxaabada oo dhinaca maka ka yimid ayaa hadlay raggii u hadlayna waxaa ka mid ahaa miqdaad bin camar hadaladiisii waxaa ka mid ahaa miqdaad bin camar rasuulkii ilaahayo wuxuu yidhi haddii aad tiri maanta ila taliya wuxuu yidhi wax alla iyo wixii ilaahay uu ku faray fuli buu yidhi oo dhaqaaq wixii ilaahay uu ku amray socodsii annaguna waa ku garab taaganahay maanta ayuu yidhi ma ku odhanayna buu yidhi sidii nabiyullaahi muusa qoladiisi ay ku yidhaahdeen idhab anta warabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun adiga iyo rabbigaa inta baxdaan la dagaalama qoladaas ay yidhaahdeen ay dagaalka uga hareen nabiyullaahi muusa qoladiisii sidaasoo kale kugu oran mayna buu yidhi annaguye walaakin idhab anta warabbuka faqaatila inaa macakumaa qaatiluun waxaan idin leenahay buu yidhi annagu idinka hari maynee waan ku garab taaganahay sidaas aanna dagaalka ku galno adiga iyo rabbigaa yacni adigu dagaalka gal oo ilaah amarkiisa ku gal annaguna waa ku garab taagana oo dagaalka waan kula galaynaaye nabiyullahi muuse laakiin waxay ku yidhaahdeen adigii ilaahaa la dagaalama annagu waa idinka haraynaaye markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisaas markii uu dhageystay ayuu dadkii sidaa inta u fiiriyey buu lahaa war ila taliya ayuu lahaa dadka inta nabigu sidaa u ishaaro raggaas hadlay marka reer muhaajiriin bay ahaayeene ansaar buu ka war sugayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sacad bin mucaad baa wuxuu yidhi yaa rasuul allah wallaahi lakaanaka turiidunaa buu yidhi ilaah baan ku dhaartay waxaa moodaa rasuulka ilaahayow inaad annaga noola jeedido aad annaga naga war sugaysid weliba adiga la wartaliya oo hadle ajal buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam nacam buu yidhi waa run adinka idinka war sugayaa ree ansaar haddii aad tihiin markaasuu hadlay sacad bin mucaad oo oday u ahaa ree ansaar sayidkoodii ahaabaa hadlay oo wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow waan ku rumaynay diinta ilaahay kugu soo dejiyeyna waan rumaynay waxaan kaloo ka marqaati kacnay diinka aada noo keentay inuu yahay diin xaqa ballan baan kula galnay arrintaas inaan warkaaga maqlayno oo ku dhagaysanayno ayaan ballan kugula galnaye soco buu yidhi sida ilaahay uu ku amray u soco annaguna waan ku garab taaganahay waaladii bacahaka bilxaqi low istacradta bina hada albaxra fakhudtahu lakhudnaahu macaka ayuu yidhi ilaahay xaqnimo kugu soo saaraan ku dhaartee
haddii intaad nala baxdid oo aad baddaas nala geshid oo aad badda quustid oo aad tiimbatid baddaas annaguna waa kaa dabagalaynaa wallaahanan ka aarayna wad buu rasuulka ilaahay aad buu ugu farxay nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa asaga ee Sacad bin Mucaad uu soo jeediyey markaasuu nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam siruu wa abshiruu fa inna allaha qad wa'adanii ihda da'ifatayn socda buu yiri ina keena bishaaraysta waxaad ku bishaaraysataan ilaahay inuu ii ballan qaaday labada qolo midood qoladii safarka wadatay oo safarka ahayd iyo qolyahan soo duulay labada arrimood midood buu ilaahay ballan qaaday subhanahu wa ta'ala inaynu kuwaas ka guulaysano hantidoodii iyo aan gacanta ku dhigno aan ka qaniimaysano iyo inaan kuwaana baabiino oo ayaga qaniimo ka weyn aynu ka qaadano وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين أيضا القرآن كذا كتل ما سبحانه وتعالى سلا سوي كبح مرك نبي صحابه رضوان الله عليهم أجمعين أبو سفيان مركي أغادي سفر كيسين وبد بادي ayuu fariin u soo diray nimankii reer Quraysh oo wuxuu yiri waan soo cid galay safarkii waan badbaadiyay soo laabta ayuu yiri waa la tashado marka waxa la yiri Abu Sufyaan wuxuu leeyahay waa la soo noqday aan noqono maadaama hantideeni ay badbaaday Abu Jahl baa dhaartay oo wuxuu yiri ilaa baan ku dhaartay inaan laabanayn buu yiri ilaa aan ceelkii Badar u aroorno oo biyihii Badar aan u aroorno oo 3 maalmood halkaas aan ku nagaano oo geel aan ku qalanno meeshaas oo dadka aan cunto siino iyo raashin oo meeshaas aan khamrada ku cabno oo gabdhaha heesaahi ay gurbaano korkeena ka tumaan oo ay noo heesaan oo carab oo dhan ay naga haybaystaan markii ay maqlaan tiradeena iyo awoodeena iyo qaabka aan ku nimid iyo xoolaha badan oo aan meesha ku qalnay iyo saddexdii bariga meesha khamriga lagu cabayay oo meesha lagu tumanayay haddii ay carabina maqlaan wuxuu yiri weligood waa naga haybaysanayaan waa naga baqayaan buu yiri marka wallahi aan laabanayn ilaa aan inta sameeyno waa nin hadde ilaahay uu qadaray in meesha madaxiisa lagu jiido sidii bay yeeleen marka way diideen inay laabtaan biyihii Badar xaggooda ayay soo aadeen meel biyaha shishadoodaas ayay degeen nabiguna waa soo guuray calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii waxay degeen meel soko oo biyaha Badar ka sokaysa wuxuu sameeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam sirdoon ayuu nabigu diray si loo soo xuraamo oo loo soo ogaado tirada ay leeyihiin iyo inta ay yihiin 900 ilaa 1000 tiro u dhaxaysa inay yihiin baa la soo ogaaday saxaabaduna meeqay ahaayeen sida ibnu Isxaaq uu warinayo 314 bay ahaayeen 314 saxaabi 310 iyo dhowr nin bay ahaayeen 70 neef oo geela ayay wateen wax gaadiidana 70 ka gaadiidka oo geela ah ayay isku beddelayeen oo laba iyo saddex ayay isku la wadaagayeen oo saddexdiiba hal rukuub bay isla wadanayeen markii min cabaar uu korsanaado cabaar la socdo inta ka dadaa mid kale korayay ayaguna 900 ilaa 1000 inta u dhaxaysa 1000 dhadhow ciidan ayay ahaayeen akhbaartaas markii nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam markii ay sidaa dhacday baa saxaabi xabaab la oran jiray baa wuxuu yiri yaa rasuulallah meeshaan aad degtay ma meel ilaahay uu ku dajiyayba oo waxyi xagga rabbi kaaga yimid miyaad ku degtay mase adiga garashadaada iyo maxaa la yiraahdaa iyo khibrad xagga ciidanka ah iyo dadaalkaaga miyaa halkan ku degtay mase ilaah baa ku amray ku yiri halkan deg meeshiisa ka oo biyaha meeshoodiisa ka ayada biyaha xigtay halkaas nabiga iyo saxaabadu degeen markaasuu yiri ma ilaah baa ku amray rasuulka ilaahayow mase adiga ayaa dadaal sameeyay sidaan aad u aragtay in ay badbaadadu ku jirto aniga ayaa sidaan ku degay bi nabiga calayhi salaatu wasalaam meel ilaahay amray ma ahan aan ka guurnay marka rasuulka ilaahay oo meesha inta guurno biyaha Badar meesha u shishaysa oo dhinaca gaalada xigta halkaas aan degno yiri markii aan degnana aasha aan ka aasno yiri kulli aasha meesha ku taalaban aan wada xabaalno annaguna meel weyn oo dara inta dhisano meel waasta oo weyn inta dhisano
halkaas aan biyo ka buuxsanno, biyahaasaan cabno, halka aan u fadhiisanno marka ayaga. ceeshiina waa la aasay, biyihiina saxaabadu meel bay inta dhisteen baa halkaa biyihii laga buuxiyey. ayagii marka oon bay u dhimanayaan haddii aysan u soo aroorin meeshaan. meeshiina waa meeshii saldhigga u ahaydoo taliska ciidanka ay ka dhigteen nabiga iyo saxaabadiisii. taladaasuu qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam. xabaab buu soo jeediyey, halkaasaa la degay oo ciidankii la dejiyey. markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada iyo aada ugu xeel dheeraaday ducadii iyo ilaah barigii uu ilaah baryayey. halkaa markii la tegey baa Sacad bin Mucaad ayaa tala soo jeediyo wuxuu yidhi rasuulka aan u dhisno buu yidhi meel waab ah, meel cariisha aan u dhisno yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo halkaas meel badbaado ahoo meel inta u dhisno halkaa aan dejina rasuulka. taladii waa la qaatay, nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. nabiguna waa soo dhaweeyey, halkaasaa nabiga waab looga dhisay, meel cariisha looga dhisay. markaasuu nabigu wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu ilaahay baryayo oo uu aada ducada ugu xeel dheeraanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. gacmihiisana uu kor u taagayo ilaa markii dambe go-i garbaha u saarnaa uu ka dhaco. sida Abubakar Sidiiq baa yimid oo go-i dhulka uga dhacay, inta kor usoo qaado garbaha u saaray buu rasuulka ilaahayow, ilaah waa kuu oofinayaa ballanqaadkiisii. ballanqaadkii ilaah uu kuu galay ee inuu guul ku siinayo maanta uu ku guuleynayo uu kuu ballan qaaday, ilaah waa kuu oofinayaa buu yihi ballanqaadkaas. saxaabaduna sidoo kale de ayaguna ducadii ku xeel dheeraadaan, ayaguna ay ilaah baryeen ayagoo khuduucsan. duca aada iyo aada u dheer buu nabigu maalinkaa asagaa ku ducaysanayay. ilaahayow kooxdaan yar, intaan yaree muslimiinta maanta haddii aada halaagtid lagu caabudi mayo, ciidda korkeeda lagu caabudi mayuu yihi, gaaladii baa awood helaysa. ee ilaahayow guushii iyo gargaarkii adii ballan qaaday ayaan kaa rabaa maantay. sidaasuu ku ducaysanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. ayadoo subax jimcaha ay tahay ayaa dagaalkii sidaasuu ku bilowday. markii la iska hor yimid oo dagaalkii la isku soo baxay, dhaqanku wuxuu ahaa xilligaas loo dagaalami jiray mubaaraso wax la yidhaahdo in la sameeyo. waxay soo saaran jireen rag banaanka usoo baxa oo safka dheer oo ciidanka kasoo hormaro banaanka yimaada. haddii ay 2 yihiin iyo haddii ay 3 yihiin, rag lamid ah oo u dhigma ayaa loo diri jiray. marka labada qoloo labada safoo iska soo horjeeda raggaas ay soo saarteen ayaa meeshaa dhexe ee banaanka isaga hor imaan jiray. ayaga ayaa seefaha inta iskala hortaga baa markaas seefahooda isla qaabili jireen oo qole laga adkaan jiray. markaa kabacdi waa dagaal ku bilaaban jiray. Cutba bin Rabiica iyo walaalkiis Shayba iyo wiilkiisii Waliid, saddexdaas ayaa ka soo baxday dhinacii gaalada. 3 wiil oo dhalinyaro ah oo saxaabada reer ansaareed ka mid ah ayaa u baxay. markaasay yidhaahdeen yaa tihiin, ansaar baan nahay, adinkeedan ma rabna yidhaahdeen. waa dhawaaqeen oo waxay yidhahdeen maxamedow dad annaga noo dhigma oo annaga nala mid ahoo noo qalma annaga noo soo saar bay yidhaahdeen. markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sayid xamse iyo sayidina cali ibn abi daalib iyo saxaabi kale ayuu u diray. meeshii baa la isaga hor yimid, 3doodiiba meeshaa la dhigay, gaalada ay soo direen. horaa laga boobsiiyey 3diiba. sidaasaa dagaalkii ku bilowday. markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sacab dhagax yaryar oo quruuraxa inta qaatay ayuu sidaas ugu tuuray. gaaladii safka soo gashay ee soo jeeday ayuu sacabkiisa inta dhagax yaryar oo quruuraxa ka buuxiyey buu nabigu sidaa ugu firdhiyey calayhi salaatu wasalaam. mid walba oo kamid a labadiisa indhood waxaa buuxiyey oo uga dhacay dhagaxdii yaryareed ee nabigu uu ku tuuray calayhi salaatu wasalaam. mid walba 2 indhood bay ka gashay. markaasaa guushii hadda ilaahay uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala ee uu yihi kun malaa'iga baan idinku ayidayaayo degdegahoo isdaba joog ahaan idiin soo dirayaa ilaa uu yihi oo uu ballan qaaday. guushaasaa ilaahay ballantaa u oofiyey subxaanahu wa tacaala. malaa'igtii baa soo daadatay oo dagaalkii ka qayb gashay. meeshaas ayaa lagu halaagay qolyihii reer Quraysheed. 70 ka mid a oo raggoodii waaweynaa oo madaxda ahaa ah ayaa meeshii la dhigay. 70 kalena noloshaa lagu qabtay.
markaasaa 70 la laayay ee meesha la dhigay ayaa maydkoodii waxaa lagu guray meel qulayb ah. qulaybku waa ceelka gorofka ah ee aan biyaha lahayn, meel boholaho ceel gorof oo aan biyo lahayn, ceelka ayaa lagu ururiyey 70koodii. markaasaa nabigu inta kor tagay calayhi salaatu wasalaam, yaa fulaan bin fulaan bin fulaan, wal hebelow nin walba magaciisii iyo magaca aabihii buu ugu yeerayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. ayasurukum an tudiicu llaha warasuulah, ma idin farax gelin lahayd buu yidhi oo ma idin fiicnayd ilaah iyo rasuul inaad adeecdaan, saasoo idinma fiicnaateen inaad ilaah iyo rasuul adeeci lahaydeen oo aad soo islaami lahaydeen. fa innaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. annagu waa helnay buu yidhi wixii xaqa ahaayee ilaahuu noo ballan qaaday, guushii iyo gargaarkii ilaahuu noo ballan qaaday annagu waa helnay oo si dhab ahaan u helnaye adinkuna ma hesheen buu yidhi maantay cadaabkii iyo guuldaradii iyo ciqaabkii ilaahuu idin ballan qaaday adinkuna maanta ma hesheen buu yidhi annagu waa helnay wixii ilaah noo ballan qaaday. sayid cumar bin khadaab radia allahu canhu baa wuxuu yidhi yaa rasuul allah maa tukallimu arwaaxan ajsaadan laa arwaaxa fiiha. rasuulka ilaahayow maxaad ula hadlaysaa buu yidhi dad jirkood oo wax ruuxii aysan ku jirin. maxaad ula hadlaysaa dadkan waxa meesha yaalla waa qoloftoodii iyo jirkoodii oo wax ruuxaho ku jira aan la arage, ma waxaad la hadlaysaa jirkoodii oo quraho wax ruuxii aysan ku jirin. wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam waladii nafsu muxamadin biyadih, ilaaha nabi maxamed naftiisa maamulaan ku dhaartaye lastum biasmaca bimaa aquulu minhum, kama maqli ogedin buu yihi waxa aan ku leeyahay, bimaa aquulu lahum waxa ayaga aan ku leeyahay iyo hadalka aan ku leeyahay adinku kama maqli ogedin buu yihi. ayaga way maqlayaan hadalka aan leeyahay sida aad u maqlaysaan adinku oo kale ayay u maqlayaan, jawaab baysan soo celin karin mooyaane way maqlayaan hadalkaa nabigu uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. sidaasuu yihi marka rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. godkaasaa lagu guray maydkoodii, halkaasaa lagu jiiday 70kii madaxda ahaa. 70kii kale ee nolosha lagu qabtay nabigu saxaabadu la tashaday calayhi salaatu wasalaam, sidee ka yeelnaa buu yihi 70kan. sida abubakar sidiiq radia allahu canhu baa tala soo jeediyo wuxuu yihi rasuulkii ilaahow madax furasho aan ka qaadano oo aan sii dayno buu yidhi. maxaa yeelay lacagta madax furashada ah oo aan ka qaadanayno muslimiinta ayay kaalmo u noqonaysaa. hanti madax furasho aan ka qaadano muslimiintu ha kaalmaysteen lacagta ayada oo aan ka qaadano iyo hantidaas, ayagana aan iska sii dayno. waxaa laga yaabaa buu yidhi in ilaah uu soo hanuuniye, in ilaah uu xaqa tuso oo ilaah uu soo hanuuniyo ay islaamaan hadhow baa laga yaabaaye aan iska sii dayna buu yidhi hantina aan ka qaadana madax furashaa. sayid cumar bin khadaab baa asna taladiisii soo jeediyey iyo aragtidiisii ku aadanayd. yaa rasuul allah aan laynu yidhi kuwaan, maxaa yeelay gaalnimada dadkii madaxda u ahaa weeye buu yidhi, waa dadkii hogaamin jiray kufriga iyo gaalnimada oo madaxda u ahaaye 70koodaba aan madaxa ka gurno aan layna buu yidhi sayid cumar bin khadaab. nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu isku fiiriyey labadaa ra'yi wuxuu qaatay ra'yigii sayidina abubakar sidiiq ayuu qaatay. maxaa yeelay raxmad iyo naxariis ayaa ku jirtay ra'yiga sayid abubakar sidiiq oo uu yidhi hala iska sii daayo inay soo islaamaan baa laga yaabaa hadhowtiye. nabiguna raxmad buu ahaa ilaahu ifka keenay calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. taladaas sayid abubakar sidiiq buu nabigu qaatay oo in la iska sii daayo oo madax furasho laga qaato ah. markaasaa aayado qur-aana ilaah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo nabiga loo tilmaamayo taladii sayid cumar uu soo jeediyey taladaas inuu qaataahay inay wanaagsanayd. wuu dadaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijtihaad iyo dadaal baa ilaa nabiga u banaanaa. shaygaan haddii aan la amrin ama aan laga reebin inuu dadaalaa nabiga u banaanayd. dadaalkii marka nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam arrin wanaagsan ayuu nabigu waafaqay oo ahayd taladii sayid abubakar sidiiq uu soo jeediyey. aayadaha qur-aanka ah lagu soo dejiyo waxaa la yidhi
taladaa wanaagsan oo aada qaadatay oo sida abubakar sidiiq waxaa kasii wanaagsanaayo oo kasii fiicnaa inaad qaadatid taladan uu soo jeediyey sayid cumar bin khadaab. inaad ra'yiga sayid cumar qaadatid ayaa kasii fiicnayd ra'yigaas aada qaadatay. aayadaha qur-aanka ah maa kaana linabiyin an yakuna lahu asraa xataa yudkina fi lard turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu laakhira ilaa aakhir alaayaat. waata nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. sidaas ayaa lagu sii daayay marka 70kiina. markaas kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii waxay u noqdeen dhanka iyo magaaladii madiina ayagoo guushaas weyn la kulmay oo guushaas weyn ka soo hooyey dagaalkii asaga ahaa ee beder oo raggii magaalada maka nabiga ku dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam ee quraysh madaxda u ahaa 70 ka midana meesha la dhigay, 70 ka midana nolosha lagu soo qabtay, khaniimo fara badanna laga helay. sidaas ayuu dagaalkii beder kusoo idlaabay. marka haddii aynu soo koobno waxaa xigay oo dhacdooyinkii dhacay ka mid ahaa markaa kadib arrintii banu qaynuqaac iyo khiyaanadii koobaad ee yahuuddu ay sameeyeen. arrintan qaynuqaac waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada madiine yimid waa kii qoraal sameeyey sida muslimiintu ay u wada mucaamaloonayaan oo wada dhaqmayaan iyo nimankan yahuudda ee ahlu kitaabka ah sida loola mucaamaloonayo loola dhaqmayo. waa kii nabigu qoraal sameeyey oo halkaa lagu ballamay inay muslimiinta nabadgeliyaan, sidoodaas ay ku deganaadaan oo nabadgelyo laga helo ayagana la nabadgeliyo. ballamahaas waa kii la galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. arrintii beder marka ay dhacday marka ayaa nabigu la hadlay yahuuddii reer qaynuqaac oo wuxuu ku yidhi digtoonaada buu yidhi oo iska ilaaliya in ay idinku dhacdo wixii reer quraysh ku dhacay oo kale. soo islaama maxaa yeelay waa ogtihiin inaan ahay nabi lasoo diray, ahlu kitaab baa ahaydeen, kitaabkiinii bay ku taalay in rasuul lasoo diri doono, tilmaamihiisii baa taqaaneen, waad ogtihiin inaan ahay rasuul lasoo diraye soo islaama. haddii kale ka digtoonaada inay idinku dhacdo wixii reer quraysh ku dhacay oo carab ku dhacay oo kale beder in arrintaas oo kale ay idinku dhacdo ka digtoonaada yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. way la hadleena waxay yidhaahdeen yaa muxamed ha ku kadsoomin bay yidhaahdeen inaad laysay dad aan dagaalba aqoon u lahayn, dad aan wax khibrada iyo wax aqoon oo dheeraadaba aan u lahayn dagaal oo nimankii carbeedahaaba inta beder ku heshay baad ka takhallustay ayagii dhamma aad soo gumaaday. marka arrintaasi yaysan ku kadin bay yidhaahdeen annagu dad dagaalyahana ah waxaan nahay dagaal naqaana, dad dagaal yaqaanaa nahay. haddii aan kula dagaalano aan dagaal wada galno annaga iyo adinkuna waxaad ogaan doontaa bay yidhaahdeen inaan nahay dadka kuwa ugu dagaalyahansan. sidaasay nabigu ugu jawaabeen calayhi salaatu wasalaam. ibnu hishaam wuxuu warinayaa sidoo kale gabar kamida gabdhihii carabta ayaa suuqii qaynuqaac bay alaab u suuq geysatay. alaabtii markii ay gabatay bay gabadhii waxay u timid nin saa'iq ahoo dadkan biraha dhalaaliyo ah, dadka biraha iyo dhalaaliyo dahabka iyo alaabahaasi markii lasoo qodo iyo waatan la dhalaaliyaa la kala socsocaa. dadkaas marka nin ahoo oo dadkaa wax dhalaaliyo ah ayay u timid oo gabadha ay soo ag fadhiisatay. yahuuddi intay yimaadeen bay yidhaahdeen gabadha wejigeedaan rabnaa inaan fiirino, inay waxay isku dayeen ay marada ka faydaan oo ay wejigeeda yar arkaan, ayana maradeeda haboogan tahay. way diiday gabadhii. ninkii asaga ah oo yahuudiga ahaayo oo wax dhalaalin jira, birta dhalaalin jira oo meesha joogay baa gabadhii ilaa way fadhidaaye maradeediibuu inta qaatay qeybtii hoose ee marada ayadoo fadhida buu meeshaa dhabarkeeda ku aadan buu ku guntay marada darafteedii hoose. way fadhidaa ma dareensana, qeybtii hoose ee marada buu tartiib inta u qaaday buu wuxuu ugu xiray meeshaa dhabarka ku aadan saa ugu guntay. gabadhii markii ay fadhigii ka kacdo oo dhowta ay damacday inay istaagto maradii ilaa qeybtii gabaalo dhan ba halkaa ku xiraye korkeedii baa faydmay. markaasay ku wada qosleen yahuuddii meesha joogta, qosol bay la wada daateenoo gabadhii bay ku wada qosleen. nin muslimiintii kamid ahaa inta soo baxay oo yahuudigii kusoo booday buu qoorta ka gooyey. gabadha saatan u galay oo gabadha dhibaateeyey oo maradeedii sidaan u galay buu soof inta qaatay qoorta ka jabay. yahuuddii meesha joogtay
ninkiiba intay isugu tageen kulligood hal mar ku wada boodeen oo ay qabteen ba iyaguna meesha dhigeen. muslimiintii iyo yahuuddii meeshaas arrintii ka qaraxday marka dhexdooda. arrintii dhexdooda markii ay qaraxday oo ay sidaa dhacday oo nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ballantii inay ka baxeen oo gabadh muslimada ay dhibaateeyeen oo ay dhib kaa geysteen oo arrintaasna ay taagan tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidamadiisii inta soo watay ayuu xasriyey ayagii oo dhan, waa go-doomiyey. saas hal mar la isugu wareejiyay, ayaga dhan go-doon baa la geliyey. munaafiqii cabdullaahi bin ubay bin saluula baa nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam, ayagiiba horta tanasulay oo nabiga usoo degay xukumkiisii. markaasuu cabdullaahi bin ubay bin saluula nabiga la hadlay wuxuu yihi, yaa maxamed ii badbaadi buu yihi maanta qoladayda ii badbaadi. nabigu ma milicsan calayhi salaatu wasalaam. mar labaad buu ku celiyey, nabigu waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. mar saddexaad buu inta ku celiyey wuxuu gacanta geliyey nabiga jeebkiisii, cabuurbareedkii qamiiskii dagaalka ee birta ahaa ee nabigu dagaalka u xihan jiray buu jeebkiisuu ku dhagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. markaasuu yihi ii badbaadi maanta qoladayda, war isii daa buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. laa buu yihi ma ku sii daynayo ilaa maanta qoladayda ay ii badbaadisid. ma dad sidaas oo tiradaas la eg miyaa rabtaa buu yihi hal maalin inaad ka takhalusid. nabigu ku dhagay calayhi salaatu wasalaam. waa munaafiqiinta madaxda u ahaa. waxaan ka baqaynaa in daa'iro iyo musiibo ay nagu dhacdo, waxaan ka baqaynaa inay xag ka dhacdo, ii badbaadi dadkayga. nabigu iska laalaadiyey uu ku dhagay calayhi salaatu wasalaam. waayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waan kuu daayay haddii aad sidaa tidhi, laakiin inta u tagtid amar ku sii magaalada maka iyo eeriyadeedaba inay ka guuraan. waa nabadgelinaynaa laakiin ilaa degdeg waa inay uga guuraan magaalada maka iyo eeriyadeeda. markaasay rarteenoo adricaatu shaam, dhulkii shaam dhankaas iyo shaam xaggeeda meesha adricaat la yihahdo adricaatu shaam ayay u guureen kulligood. halkaasay isaga baabi-een oo marka qolyahaas reer qaynuqaacna halkaas ayay u guureen. saxaabigii la ohan jiray cubaadat bni saamit radia allahu canhu baa waagii hore qolyahan yahuudda waxaa kala dhexayn jiray isbahaysi. ilaa carabtu dhaqamo ayay lahaayeen, nimankii reer aws iyo reer khasraj ee madiina deganaa iyo yahuuddii la deganeeda saddexda qabiil kale ahayd, isbahaysi wax la yidhaahdo ayay lahaayeen. qolaba qolada kale ayay xulufo la lahaayeen oo markii dagaal dhaca iyo markii arrin timaada iyo waa laysku kaashan jiray arrintaasoo waa la isbahaysan jiray. wuxuu yihi cubaadat bni saamit, ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaan ka weli yeelanayaa buu yihi. nimankaas iyo xiriirkii nagala dhexeeyey iyo isbahaysigii iyo waxaas iyana waa ka beri noqday buu yihi. maanta ilaah iyo rasuul wixii ay ka beri noqdeen anna waan ka beri noqday ayuu yihi. munaafiqiinta madaxda u ahaaya cabdullahi bin ubay bin saluula aayadaha qur-aanka ah ilaah kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. aayadahaas qur-aanka buu ilaah kusoo dejiyey oo amrayo inaan xiriir iyo lala yeelan yahuudda iyo nasaarada, oo aan awliye laga dhigano, aan laga weli yeelano, ayaga aan xiriirkaas iyo aan lala yeelan. kuwa qalbigooda munaafiqnimada ay ku jirtana waa kuwa degdegayo sidaan oranayuu yihi ilaah subxaanahu wa tacaala, yaquuluuna nakhsha an tusiibanaa daa'ira. waa hadalkiisii uu lahaa in musiiba nagu habsato dhib nagu dhacaan ka baqaynaa iyo wixii uu ku cudur daaranayo weeyaan. qolyaha ayagaana sidaas ayaa lagu musaafiriyo ay magaalada maka iyo magaalada madiina ay uga guureen iyo inta u dhow dhankaasi adricaat iyo shaam ayay aadeen. taasna waa dhacdo ayay ahayd xilligaa isagaa dhacday. qolyahan yahuudda marka ayaga ayaa khiyaanadan sameeyey oo ballanka baxa iyo khiyaanada iyo dhibkan bilaabay mooyaane ballantii uu nabigu la galay calayhi salaatu wasalaam haddii ay ballantaa dhowri lahaayeen oo ay sidoodii ku deganaan lahaayeen oo muslimiinta aysan dhibaatayn lahayn, cid ku xadgudbi lahayd iyo cid wax u dhibi lahayd midnaba lama arko. laakiin maadaama ayaga ay ballantii ka baxeen oo khiyaanadaas iyo hagardaamadaas ay sameeyeen, waa la tarxiila ayagii dhammaayo meeshaba waa laga raray. sidaas ayay ku guureen marka ayaguna. munaafiqa asaga waxaa kaloo laga qaadan karaa meeshaas axbaab ilkiraam,
munaafiqa asaga ah cabdullaahi bin ubay bin saluul ee yahuudda iyo gaalada u oleynayo rasuulka ku dhaweeyo habale sidaas hala yeelo asagoo munaafiqaasahoo la og yahay oo aayado qur-aana ilaah uu nabigu ugu sheegayo munaafiqnimadiisa ayaa waxaa loola dhaqmayay sidii ruux muslima oo kale. eeg qofku haddii uu munaafiq yahay oo uu tawxiidkii afka ka sheeganayo muslimiintiina uu ku dhex jiro uu dhex imaanayo xagga daahirka iyo muuqaalka waxaa loogala dhaqmayaa sidii ruux muslima oo kale. ma la dilayn isagoo sidaasoo dhibaatooyinkaas iyo xumaatadaas samaynaya ayaan qoorta laga goynayn oo aan la dilayn. maxaa yeelay nabigu muxuu odhanayay calayhi salaatu wasalaam, mar rabo ayuu odhanayay in dadku ay ku sheekaystaan maxamed asxaabtiisa ayuu laynayaa, kuwa aan asxaab ahayn oo munaafiqiina ba inta nabiga afla gaadeeyeen calayhi salaatu wasalaam ba saxaabadu inta yihaahdeen aan qoorta ka jarno rasuulka ilaahayow munaafiqaan aan qabano aan dilno baa nabigu odhanaya maya iska daaye. wuxuu ilaalinayaa magaca islaamku dhowrayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama muslimiintii uu ku dhex jiro uu dhex tegayo oo uu afka ka sheeganayo inuu muslim yahay in hadhowtii la yiraahdo nin muslim ahaa oo muslimiinta kamid ahaa isagoo munaafiq oo aan muslim ba ahayn baa nabi maxamed dilay buu nabigu ilaalinayaa calayhi salaatu wasalaam. waxaynu ka dareemi karnaa waynu ka qaadan karnaa halkaas ahamiyadda ay leedahay iyo sida nabigu uu ugu dadaalayay ilaalinta magaca islaamka. qof walba muslimana waa laga doonayaa inuu ilaaliyo magaca diinta islaamka. waxaa laga doonayaa qofkan inuu isku arko inuu yahay qof ka wakiila muslimiinti wixii xumaan oo uu sameeyo magacii islaamka inuu ku xumaynayo. haddii uu xumaan sameeyo waxaa la leeyahay qof muslima ayaa sidaa sameeyey. dadka gaalada ay waxay moodayaan muslimiinta dhan inay sidaa u xun yihiin sida qofkan uu xun yahay oo kale. idan waxaa laga maarmaana marka qofku inuu ilaaliyo magaca islaamka inuu ilaaliyo oo dadka uu la nool yahay oo bulshada ah haddii aysan muslimiin ahayn uu wanaag kula dhaqmo ayagiina oo uu dhaqan wanaagsan tusiyo si dadkaas uu sabab ugu noqdo markay wanaagiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan ay arkaan inay ayaguna soo islaamaan. taas ayaa laga doonayaa marka. dhacdadaas ayada ah ee qaynuqaac iyo khiyaanadii ugu horeysa yahuudda ay bilaabeenna halkaas ayaa warkeedu ku dhan yahay. waxaa ku xigta marka oo ayana insha allahu tacaala aan rabaa inaan wax ka sheegno qisadii ayada ahayd ee ghaswatu uxud, dagaalkii ballaarnaa ee uxud ayaan asna insha allahu tacaala aan wax ka sheegi doonaa. dagaalkan uxud sababtiisu waxay ahayd qolihii ka badbaaday maalintii beder, raggii quraysh madaxda u ahaa intii la laayay mooyaane intii kale ka badbaaday maalinkii beder ka badbaaday ayaa magaaladii maka inta isugu tageen bay waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan usoo aarno raggii madaxda ahaa oo nala ka laayay, raggeenii beder la dhigay oo halkaa lagu jiiday waa inaan usoo aarno bay yidhaahdeen. degdeg waa inaan u baxnaayo aan qoladaas usoo aarno. ciidankaa baxaya kharajkii ku bixi lahaa iyo saadkii iyo hantidii ku bixi lahaydna waxaan ka dhigaynaa xoolihii iyo ganacsigii dhulka shaam uu ka keenay abu sufyaan. arrintaas isku waafaqeen. markay arrintaas isku waafaqeen weerar bay soo qaadeen. hantidii abu sufyaan uu xagga ka keenayna zaad iyo sahay baa laga dhigtay iyo jidmar baa laga soo dhigtay. ciidamaa la diyaariyey. ayagii meesha joogay iyo dadkii ay kaashan kareen oo axaabiishta ahaayo dadkii aan carabta ahayn ayaga kusoo biiray wixii oo dhan ayaa duulaan soo qaaday. dumarna waa wateen ay ugu talagaleen ragga inay dagaalka ku dhiirageliyaan oo raggu aysan baqin ilaa dumar baa daba taaganoo meesha ka mashxaradayo dhiiro gelinayo oo la warsocdo dagaalka gala. dumarna xataa waa soo wateen fara badan. sidaas ayay weerarkaa kusoo qaadeen nimankii reer makaab. nabiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam duulaanka asaga ah inuu kusoo fool leeyahay. markaasuu nabigu la tashaday asxaabtiisii, maxaan yeelnaa buu yidhi, nimanka nagu soo baxeen oo duulaan baa nagu soo fool leh maxaan ka yeelnaa? raggii duqayda ahaayoo saxaabada raggoodii waaweynaa oo daada ahaa waxay ku taliyeen
in magaalada madiine la joogo oo nimanku markay magaalada madiine soo galaan ayaga lagula dagaalamo ee aan inta la baxo aan banaanka madiine looga hortaginoo inta duulaan la qaado nimankii aan banaanka magaalada looga hortagin sidaasay soo jeediyeen. munaafiqii cabdullaahi bin ubay bin saluula asna sidaasuu qabay inaan magaalada madiine laga bixine aan nimanka laga hortagin fikirka asaga ah asna wax ka qabay. laakiin rag badan oo saxaabada ka mid ah oo dhalinyaro u badnaa oo raggii dagaalkii badar ka qayb galay oo magaca iyo sharafta ka helay dagaalkii badar aan ahayn baa rasuulka talo usoo jeediyay calayhi salaatu wasalaam. waxay dhaheen rasuulku ilaahay inta baxno aan ka hortagna yidhahdeen nimanka yaan madiine ku sugine maxaa yeelay haddii aan madiine iska fadhino waxayna moodayaan inaan baqayno aan ka baqnay oo dad awood yar aan nahaye inta diyaar garowno banaanka aan uga hortagno nimanka halkaasna aan jilibka ugu dhigno aan kula dagaalano. taladaasay nabigu ku celceliyeen ay dhowr mar usoo jeediyeen oo rasuulka ay ku celceliyeen. waa ka yeelay nabigu markii dambe calayhi salaatu wasalaam. gurigiisi ayuu galay, wuxuu soo xirtay labiskii dagaalka, cabulbileedkii iyo dharkii dagaalka ayuu nabigu soo xirtay. markay arkeen rasuulku inuu soo diyaar garoobay bay ayagii qoomameeyeen oo ay shallaayeen oo waxay yidhaahdeen waraadhaha arrin uusan diyaar u ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaan ku qasabnay maanta. rasuulku wuxuu qaatay taladii ahayd in magaalada madiine la joogo nimanka gudaha laga difaaco ee aan banaanka looga hortagin. annagaa marka arrintan ayadaa ku qasabnay, annagaa ku qalqaalinay, annagaa soo jeedinay oo arrin nabigu uusan diyaar u ahayn baa nabiga ku khasabnay. way ka shallaayeen. markuu rasuulkii soo baxay bay waxay ku yidhaahdeen yaa rasuul allah arrin aadan rabin baan kugu khasabnaye maanta aan kugu dirqinaye haddii aad doontid oo aad jeceshahay aan iska joogna waxbagaana bixina meeshaana aan difaac ka galno. nabigu wuxuu ku yidhi nabi uma habboona buu yidhi maa yanbagii linabiyin nabi uma habboona buu yidhi haddii uu dharka dagaalka soo xirto oo ummadiisa inuu difaaco uu dharkii dagaalka u soo xirto inuu dharkaas dhigo ilaa uu dagaalka galo looma ogolo buu yidhi nabi, umana habboona. maadaama aan diyaar garoobay oo dharkii dagaalka aan soo qaatay ma dhigayee waa baxaynaa nimankiina waa ka hortagaynaa hala diyaar garoob. ciidamadii baa la diyaariyey 700 meelahaas ciidamo dhan baa la isku helay. sidaas ayaa lagu baxay oo nabigu ciidamadiisii la baxay calayhi salaatu wasalaam. markii la baxay oo lasii socdo ciidankii sidaa loo diyaar garoobay oo waddada la galay oo la baxay oo dhinacaasii buurtii uxud xaggeeda la aaday baa munaafiqii asaga ahaa cabdullaahi bin ubay bin saluul baa dadkii inta fitneeyey munaafiqiintiisii iyo saaxiibadiisii iyo wixii awal u watay buu 300 oo kamida la soo go-ay. 3 meelood meel ciidankii buu la soo jabay oo wuxuu yidhi annaga ra'yigeennii iyo taladeenniina waa diiday, wiilal yaryar iyo dad aan garasho lahayna taladoodii buu qaatay, maxaa naloo dilayaa buu yidhi annaga marka meel cidlaan ku dhimanaynaa haddiiba uusan taladeena yeelayn oo arrintii aan usoo jeedina ahayd in magaalo madiine joogno uu naga diiday annaga taladeennii. wiilal yaryaroo wax magarataana uu hadalkoodii iyo taladooda qaatay, maxaa naloo dilayaa anag naloo laynaya waxba naga soo celiya ayuu yidhi. markaasuu ciidamadii 3 meelood meel 300 iyo meelahaas oo munaafiqiintii iyo saaxiibadiisii iyo dadkiisiiya ayuu la soo jabay oo uu la soo laabtay. markii uu la soo laabtay ayaa saxaabi la oran jiray cabdullaahi bin xaraam ayaa ka daba tagay oo ka daba dhawaaqay war ilaah baa idinku dhaarshay wuxuu yidhi rasuulka ha hoojinina, rasuulka ha uga harinina dagaalka, war rasuulka meeshaa ku cidlaynina, war rasuulka dagaalka ha uga harinina. wuu ka daba dhawaaqay, dhagahay ka furaysteen, waxba kama aysan soo qaadin hadalkiisii. marka ay sidaa dhacday muslimiintii waxay yidhaahdeen nimankan maanta naga laabtay oo dagaalka nooga laabtay oo munaafiqiinta ah see ka yeelnaa. qaar baa waxay yidhaahdeen inta ka daba tagno horta ayaga aan dhamayno marka hore, ayaga aan layno, kabacdi aan difaaca usoo jeesanne ayaga aan ka takhalusna marka hore. qaarna waxay yidhaahdeen waxba yaanan layna aan iska dayno, so munaafiqiin maahan ayaga soo ma aysan laabanoo sidaas noogama aysan harin aan faraha ka qaadna yidhaahdeen. aayadda qur-aanka waa ka ilaah kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala allah. aayadda qur-aanka waa ilaah kusoo dejiyey. markii ay sidaa dhacday oo qoladaasi ay laabteen baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidamadii uu diyaariyey
intuusan ciidamada diyaarin ayaa saxaabada qaar ka mid aha tala soo jeediyo waxay yidhaahdeen nimankii yahuudeed ee magaalada madiina deganaa nimankaas aan kaashana yidhahan rasuulka ilaahayow hawsha waa adag tahay maanta nimankii aan xulufada iyo la ahayn oo magaalada madiina degan oo yahuudda ah aan nimankaa kaashana yidhahdaan maanta dagaalkaa nagala qayb qaateen mayu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam gaalo u kaashan mayuu yiri gaalo kale gaalo u kaalmaysan mayo oo u kaashan mayo gaalo kale ah intaynaana difaaca gelayna buu yiri markaasuu ciidamadii diyaariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam boortii uxud baa dhabarka lagu qabtay magaalada madiine xaggeeda loo soo jeestay buurtii uxud baa dhabarka lagu qabtay ciidamadii waa kala qaybiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam 50 nin oo kamid ah raggii shiishka yaqaanay oo rumaada la oran jirayoo fallaaraha iyo leebabka iyo aan dhulka dhigi jirin oo aad iyo aad shiishka u yaqaanay shiishyahanada ahaa 50 kamiduhu nabigu soocay calayhi salaatu wasalaam buurtii uxud buu saaray cabdullaahi bin jubayr ayuu madax uga dhigay waana la dardaarmay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yiri haddii aad aragtaan anagoo guulaysanay iyo haddii aad aragtaan ayadoo nala ka guulaystayba marnaba meeshinaa ka dhaqaadanina buu yiri buurta korkeeda halkaas dabuunada iyo fallaaraha iyo la saarnaada buu yiri waa rag difaac ahoo dhabarjabinta inay ilaaliyaan loogu talagalay dhabarjabinta in ciidanka gadaal looga yimaado inay ka waardiyeeyaan baa loogu talagalay buurta korkeedana waa saaran yihiin oo waxusoo dhawaan kara male waa rag shiishkana aan dhulka dhigin haddii aan guulaysano iyo haddii nala ka guulaystaba bartiina joogu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam laba saxaabi oo raafic bin khadiij iyo saxaabigii kale oo la oran jiray samurata bin jundub oo aad iyo aad u dhalin yaraayo 15 jira ahaa baa nabiga waxay ku celceliyeen oo ay ka codsadeen inay dagaalka ka qayb qaataan oo wiilal yar yar 15 jira aad buu ugu celceliyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxay yiraahdeen yaa rasuulallah aan dagaalka ka qayb galno waana 15 jiro markaasaa nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam markuu nabigu u diiday baa nabiga waxaa loo sheegay oo lagu yiri ninka la yiraahdo raafic bin khadiij wuu yaqaanaa baa la yiri shiishko waa wiil yaro raami ahoo aad iyo aad u yaqaano gabuunka iyo shiishka aan seerayn waayuu yiri nabigu waa ogolaadeen ciidamada lagu daro samurata bin jundub baa asna hadda wiilkii yaraa la ka adiba lagu daray ciidamadii buu rasuulka ilaahay asaga asna dhulkaan dhigi karaa buu yiri waa u dhigmaana waa lagdi karaayo waa la lagdami karaa dhulkaan dhigi karaa buu yiri raafic hadiiba asaga ku dartay annaha la igu daro asna waa lagu daray sidoo kale kontonka saxaabada ah oo cabdullaahi bin jubayr oo madaxda uga dhigay buu nabigu halkaa buurta korkeeda ku reebay calayhi salaatu wasalaam dardaarankaasna waa u jeediyey in haddii la guulaysto iyo haddii aan la guulaysanba meeshooda aysan ka kicin ee halkaas ay fadhiyaan marka insha allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo xalqada dambe oo inoogu xigtana insha allahu tabaaraka wa tacaala aynu kasii ambaqaadno halkaas qaabkii uu dagaalkii uxud u bilowday iyo ciddii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam calanka u dhiibay iyo ciddii uu sayftiisi u dhiibay iyo qaabkii uu dagaalku ku bilowday iyo qaabkii uu kusoo idlaaday iyo wixii ka dambeeyey insha allahu tabaaraka wa tacaala xalqadeena dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala aqulu qawlii hada waastagfiru llah alcadiima lii walakum wabillahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh